warqadaas iyada waa warqad dhaawacaysa. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka aqalka sare ee Soomaaliya ayaa ka hor yimid go'aankii dowladda Soomaaliya ay Axmed Madobe ugu aqoonsatay madaxweyne ku meel gaar ah oo hayn doona talada madaxtinimo ee Jubbaland labada sano ee ka bilaabanaysa xilliga uu ku ekaa muddo xileedkiisa. Waxay indhaha ka ridaysay qodob dastuuri ah oo dalkan u yaal, waxay dhaawacaysay dimuqraadiyadii cardunka ahayd ee dalkeenna aan buubuunay. Marka ugu horeyso madaxweyne ma magacaabi karo, waa nasiib darro, waa qodob dastuuri oo la jibinayo dalkan. Haa'idihiisa min tuulo in las doorto ayuu dastuurka dhigayaa. Doorashada ay taageerayeenna waa tii aan ogeen ee muxuu ahaa laba saddex qof ii soo qora qofan kala baxaa ahayd ka sokow shacab Soomaaliyeed oo Axmed Madobe diidan dhiiggooda dhul ku qabtay, dhimasho badan ka dhacday. Muxuu ahaa dhibaatadii ugu weyneed ayaa ka dhacday, dad baa ku dhintay diidmada Axmed Madobe ay diidan yihiin, dad baa ku waxyeeloobay diidmada ay Axmed Madobe diidan yihiin. Sidaa awgeed nasiib darro weyn waaye runtii in madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii ay soo saaraan warqad noocaas haddiiba ay jirto. Hadalka xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa yimid xilli Axmed Madobe madaxweynaha Jubbaland ku dhiisa oo ka hor yimid warqadaasi lamana ogaa halka ay saldhiga doonto amuurtaasi la xidhiirta khilaafka Jubbaland.